بسم الله الرحمن الرحيم كولانتي وناكسن داوضي الكسو دوادا برنامج حراشدة HBN برنامج مانتا وحي نكسو قادنين قرشها إسرائيل أي كدونيسو إن مرنكا قزاء كاقحيسو إن كبادن 11 مليون قف أو فلسطينينا سعد أي رزيل وزارة إسرائيل بجميع نتياه أرنتان وشيغي سيدو كلا وزير كمالية دو وكمدة وزيرة حق جيركة أي إسونا وحا ويري دات كان وحا لو بهاني هاي ودمدي قابلي لها إسوغو سوع الربابي دلالك أيرلان يوضمك الأولي هاي داد كان ماد قادتان لكن حقوق اسك عبيتا فلسطينيين تا لمان تدوح اسكو راعين إنا يسنجين الميل داد كان أيو سعودان للكو دي أي جوغان أي كود دقالمي دونان أي نكود من دونان إسرائيل مركا ما وصور تقري دونتا قرشاهان أي كود دونيسو إنا كوبرك عيسو فلسطينيين تا سيلا ميدا مركي أي دعدي مصيبة دي نكبة oo kun sagaal boqol toddobaad afartan iyo sideed di afartan iyo toddobadii boqolaal kun oo falastiiniyiin laga soo qaxiyay deegaanadoodii iminkana israa'iiliintu ay xoog ku haystaan sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda israa'iil ayaa waxa ay leeyihiin ama ay dejinayaan qorshihii mareyka qasa loogu sameyn lahaa deegaano dadka yahuudda ah qodobkaas ayaynu arintan kula fogaan doonaa Private walk in clinic. Hadii aad bukaan tahay ama ehelka bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan ku bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan. Ilaahayna ku bogsiyo ee warkan ka bogo. Private walk in clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka degan Yurub iyo UK. Waxaana ku qabanaysa dhammaan hawlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7 maalmood ee isbuuciba. Xarunta Private walk in clinic waa xarun caafimaad oo ka diwaan gashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dawladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership ku sahlaya in marka aad doonto dhaqtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheer iyo waxaad kala xiriirtaa telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaga muuqda. Haddaba si arintan aynu ula fogaarno waxa qadka ku jira magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Rooble oo ah saxafi ka faalooda arimaha gobolka isla markaasna uu kuur galay qorshahan Israa'iil ay waday waliba wixii hore u dhacay sanadihii 1947 ilaa iyo 80-maadkii markaasii oo Falastiini aad u fara badan deegaanadooda laga qaxiyay Cabdiraxmaan aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa waqtigaaga oo aad mahadsan tahay marka ugu horeysa waxaad ino sharaxday qorshaha Israa'iil imika ay wado xaggee buu marayaa muxuu ku saleysan yahayse bismillaahir rahmaanir rahiim aad ugu mahadsantahay su'aan HBN iyo dawladashooda aad buu mahadsan yihiin waxaan socda ama muddooyinkii dambe Israa'iil ay waday sida ay ayaguba sheegeen ama qaar ka badan oo siyaasiyiin ay cadeeyeen in ay qorsheynayaan in ay barakiciyaan dadka qasa qaab kasta ay ku barakiciyaanba haddana waxa ay gaartay heerkii ugu sarreysay inay barakiciyaan ay doonayeen waana markii kaliya inay barakicin ku dhaqaaqeen ay ku adkaatay in ay wada fuliyaan ama ay u soo sagasho qorshuhu wuxuu ahaa in dadka qasa ku nool laga codsado Egypt inay maaragtay inay u furto xuduuda oo la dejiyo dhulkan Sinai meel kamida urduna sidoo kale si dadkan meesha looga tirtiro aynu u noqoto meel maaragtay ay ayagu la wareegan waxa kale oo ay wadeen qorshe kale oo ah in dadka falastiiniinta maaragtay dhibaatooyinkan faraha badan ka qaxaya in maaragtay ay la geeyo ama ay qaabilaan wadamo reer galbeed sida Canada oo kale Ireland Ingiriiska wadamo fara badan Australia wadamo badan marka Israa'iil waxa ku soo noqotay inay wadamadii badan ay wada diideen qorshahan ay wado Israa'iil ee ah barakicinta dadka maaraysa reer Falastiin ee ku nool Gaza iyo galbeed West Bank ku nool intaba markay suurtagal weysay hadda aad ayay u adkaatay taasoo cadeynaysa wasiirka wasiiradooda mid ka mid ah kan ganacsiga oo kale arrinta uu cadeeyo ah in ujeedadoodu tahay inay meeshan ay baabi'iyaan kana abuuraan deegaano cusub ay ayagu leeyihiin taas oo dadka siyaasadda ka faallooda ama u kuurgala ay ka dhaadhicila xataa kuwii Israa'iiliyiinta ama kuwii ugu sahyoonaysana uguna maaragtay fikir adkaa qaarkood ee ku nool waddanka Mareykanka iyo Yurub ku nool ee aaminsanaa fikradda sahyooniyadda ee Israa'iil hadda ay waddo in ay arrintaas u arkaan inay tahay riyo maalmeed oo riyo aan soconin
marka Israa'iil ma aha markii ugu horeysay ay barakiciyaan dadka reer Falastiin way Cabdiraxmaan marka ma aha tiri markii ugu horeysay hadii bal daawadayaasha aad dib u celiso markii ay bilaabatay dhacdadii ugu weyneed Nakba sidaan kale miyay ku timid dadkii kala qaxay xagee bay joogan bal arintaas ino faafay hadaan dib ugu noqono taariikhda dhulkan markii intaysan imaanin qoloyinkan Israa'iiliyiinta intaysan imaanin waddanka Falastiin ama dhulka Falastiin loo yaqaan intaysan imaanin ka hor waxaa ka jiray maamulo oo ay maamuli jireen Cismaaniyiinta kadib Ingiriiska uu la wareegay kadib ay la wareegeen Masar iyo Jordan markii ay reer galbeedku ama wadamada reer Yurub gaar ahaan wadanka Jarmalka ay ka dilaacday arintii ku saabsanayd nacaybka Yuhuuda waxa abuurmay Ingiriisku waxa uu ku fakaray in uu dadkii ku noolaa Yurub ee Yuhuuda ahaa iyo kuwiis waxa ku jiray gurubo badan saahiyuun adi fikirka saahiyuunada waagaas jiray in la dajiyo lagana fogeeyo Yurub lana geeyo meel kale meeshii ugu soo horreysay oo Ingiriisku u gartay waxay noqotay inay noqdaan dhulka Falastiin qaybihii ay maamulayeen Jordan iyo Masar maahayna qaybtii Ingiriisku maamulayay ayuu soo dejiyay markii la soo dejiyeen waxa ay bilaabeen in ay dadkii meesha ku noolaa dagaalkii ugu horreeyay uu ka qarxay 1947 ilaa 1949 ayuu socday wuxuuna dhexmaray dadkii carabta ahaa iyo dadkii yuhuudda ahaa ee meesha qasabka lagu soo dejiyay wuxuuna dagaalkaasi wuxuu barakiciyay ama waxa la yiraahdaa barakicintii masiibada ahayd oo ummad badan ku barakacday ilaa waxa la qiyaasaa 750,000 ilaa 1,000,000 oo reer Falastiin inay markaasi ka qaxeen dhulkii ay ku noolaayeen Falastiin una qaxeen meelo kala duwan oo ka mid ah dhulalka carabta iyo adduunyada wadamada ay u qaxeen waxaa ugu badnaa wadanka Suuriya waxaa jiray Lubnaan Masar Urdun intaas ay u kala qaxeen waxaana la sheegaa in dadkii waagaa qaxay in ay ilaa iyo hadda ay ku nool yihiin qaar fara badan meelihii ay u qaxeen ilmihii ay dhaleen ilmihii ay sii dhaleen ay meesha ku nool yihiin wadahadaladii Yuhuuda iyo dowladda reer Falastiin u socdayna waxyaabaha ugu adka waxaa ka mid ah dib u soo celinta dadkii barakacay ee ka qaxay wadanka dhulka reer Falastiin inay dib dhulkooda ugu soo noqdaan waxaa jirta markii barakicintii ugu weyneyd masiibada ahayd maaragtay halaaga ahayd ay ka dhacday dhulkaas 750,000 ilaa 1,000,000 reer Falastiin la qaxiyay waxaa abuurmay halku dhig ama tusaale dadkii meesha ka kacay ay xusuusin in weligood iyo labin qof walba wuxuu farqa weli ku haystaa ama reerihii ay haystaan furayaashii guryahooda ay rajaynayaan maalin maalmaha ka mid a inay dib ugu noqon doonaan dhulkooda marka barakicintu waa yuhuudda meesha lasoo dejiyey iyo sahyuunyadu waxay ahayd maaragtay bartilmaameedka ama waxa ugu horreeya ay doonayeen oo ah in ay maalinba maalinta ka dambeysa sii kiciyaan ilaa ay maanta gaartay heerka ugu sarreysa oo ah Gaza ay ku nooshahay ay ku nool yihiin 1,700,000 oo kun oo qofood ay ku nool yihiin isku dayaan inay wada qaxiyaan sidaan ognahay waxaa qax ku maqan reer Falastiin waxaa lagu qiyaasaa dadka qaxa ku maqan 6,000,000 inay ku barakaceen wadamada deriska carabta dhexdooda sida Lubnaan Urdun Suuriya iyo Masar iyo wadamada kale carabta maaragtay ula dhow waxaa jira 750,000 ilaa iyo 1,000,000 dad lagu qiyaasaa inay u barakaceen Australia maaragtay wadamada Latin America Maraykanka iyo Yurub intooda badan waxayna noqdeen maaragtay dad adduunkii oo dhan ku baahay oo barakac meel walba gaaray xataa ilaa iyo Soomaaliya way soo gaareen dad Falastiiniyiina oo barakacyaala way marka haddii daawadayaasha qof ka mid a u isweydiiyo maxaa ku dhacay dadkan usoo laaban waayeen dabcan Lubnaan iyo Syria iyo Masar iyo Jordan meelo badan bay galeen marka maxay ugu soo laaban waayeen marka dadkaas furayaashoodii haystay sababaha ugu waaweyn waxaa ka mid a markii dagaalkii 47 ilaa iyo 49 uu dhacay oo ay dad badan soo qaxeen
وحاولي هاي دانتا قلبات وحاولي قعنتو كو هاي جوريزلم ما عرف بيت القدس يروك عصرنا إلى دول بضن وحاج عنتو كهاي مسار إذا يو أردنيين تاعج عنتو كهايين واحد عاي كوني سجال بقول لحظة يتضبطي واحد عادي واحد عاد قال كل لحظة معلومات أي إسرائيليين تو كوقف سدين دول آد وبلارن أو لين عن سوريا جالن هايت لين عن أردن ولا وبيجو أردن لا يقدس إلى روك عصرنا يوقف سدين لين عن كلني لا سيناء يوقف سدين بركة عاد مد أن لحظة يتضبطي waxa abuur ma ayadana barakacin aad u balaarno lagu qiyaaso 300 iyo 100 kun oo reer Falastiin ay inaad maali ay joogen ayagana ka barakacayn laakiin waxa cadadkaas ka fara badan barakacinta maalin waliba barakacinta ay ku hayaan shacabka maartay reer Falastiin ee hadda maartay xukunka maartay sahiyuniyadda ku asnool oo maalin walba dhulkooda beerahooda deganadooda guriyahooda qasab looga saaray waxaan aad ugu aragnaa meel walba ayagoo maaratay suuuga oo qasab guriyahooda looga saaray marka arintaas ma aha arin cusub waa arin ay degsadeen mar hore laakiin ayaguna si ay u xisaabtameen maaratay waqtiga iyo taariikhduna si kale u xisaabtameysa marka maanta waxa bilaawday inay dadkii diidan inay ka dhaqaaqaan meesha ay ku noolaan aminaan ku dhimanno aminaan sharaf ugu noolaan ay taageen hadii marka heerkaas ay taagan yihiin aan ma ku goolaysan karaan midda kale to dadkan waagii hore aan Suuriya oo kale Jordan oo kale Masar oo kale ama Lubnaan oo kale way u heelanayeen oo waxay aaminsanaayeen inay yihiin dad Carab ah oo loo heelinayo aan loo fidinayo gargaar laakiin hadda Masar baa ugu dhow xadkiina way ka xiratay marka sidee Israa'iil ugu suurtageli kartaa hadii arintaas ay aan meesha taal aan horta way adkaan doontaa waqtigu uu isbedelay xaaladaha adduunku way isbedeleen maadaama waqtigu isbedelay dagaaladu isbedeleen ilaa ay hadda taariikhda lagu mahayo dagaalka ka dhacay Gaza ay reer Falastiin ama Hamas ay uga soo horjeedaan maaragtay gumeysiga ama sahiyuniyadda xoogga ku haysata dhulkooda ma aha markii ugu horeysay taariikhda yahuuddu ay arkaan indhahooda ku arkaan dagaalo fara badan ay ku jabayaan kuna baabayn haddana waxa xaqiiqa in ay maalinba maalinta ka sii dambeyso riyadii iyo waxa ay ku riyoonayeen in ay maaragtay hoos u dhacayso sababta keenisa waxa waay dadkii reer Falastiin oo gaaray go'aan gaaray imaa inaan noolaano wa imaa inaan dhimanno tiina waxa ay keentay maanta in 3 bilood in aanay ciidamadii dhahay ciidamadii ugu awooda badnaa bariga dhexe ilaa iyo dhulalkaas hoos oo dhan wadankii ugu awooda badnaa in maanta ciidamadiisu ay dhaafil ay yihiin 6 kilometer dhul ka yar ay dhaafil ay yihiin kuna baabaceen waxaa kaloo ayadana suurtagal ahayn adduunkii oo wacyiga adduunka iyo ra'yiga adduunka iyo isgaarsiinta adduunka iyo warfaafinta ay meel aan xad lahayn ay gaartay oo qof walba ula socdo taako walba ay qaadayaan maanta dadka reer Falastiin way dulman yihiin wayna dhibaataysan yihiin laakiin way ka rajo fiican yihiin dadka Israa'iiliyiinta waayo ninka xoog wax ku haysta ayaa mar walba baqdin badan dadka wax laga haysto markasta waxay ku jiraan rajo rajaduna waa wax u banaan qof kasta oo dhibaataysan marka waxaa cad oo waqtigan xaadirka noo muuqda oo ku dhamaan doonta insha Allah in ay ku guuleystaan mana suurtageli karto in dadka reer Falastiin laga qaxiyo dhulkooda waayo qorshaha marka Israa'iil aan ku soo laabano gabagabadii aanagu ku jirna wadamo badan oo Yurub ah iyo waqooyiga America ayay jecel yihiin inay geeyaan sidee wadamadaasi uga suurtagelaysaa inagoo og imika in adduunka ay ka jirto dabayl ah qaxooti nacayb oo aan ognahay waxa Yurub ka jira iyo Mareykanka qudhiisa kooxa ay soo baxeen meel adag oo dadkii xitaa soo galootigaha iyo dadka muslimiinta ha dhibaya sidee ugu suurtageli kartaa marka Israa'iil maaha 2,200 iyo 2,000 maaha meesha wax maraya 2,300,000 oo qof inay qaxiyaan sidee ugu suurtageli kartaa taa laftigeeda mawlida waxa cad maanta sidaa sheegaysid adduunyadii loo qaxi jiray maanta in ayaguna soo jeesteen oo ayaguna dhibaatooyin dhaqaale dhinac walba ay haysato Mareykanka ugu horeeya oo dad fara badan ay aadi jireen maanta waa ku adag tahay inuu dad badan qaato reer Yurubna waxa xukuumadihii la wareegay xukunka waxa ay diideen ama ay diidan yihiin ba ama walaaca ugu weyn ee Yurub ka taagan waxa waaye maanta qaxooti maanta waxa laga taagan yahay qaxooti meeshii ugu adkayd oo bini aadan laga istaago
أستراليا وحكاية أنتها مال عدك وقادين جرتي سند والبابا من تصوب قالوا كونوا قفوت ما أنت صرت قال معه إسرائيليين تون والريان عيان إن أيدات كاسية قحيان أيجو حساب تنكود وجابين هاي سببته أني كدول من السمين مركو حساب تم أيو وآد أيو أغلى ريال يرضى وأيو رونتا أيو سك سكليحية ما أنت وح عد إن عدنا دياره هين إن قحطة قادته ما أنت وح عد إن أيدات كرير فلسطين أي تاجين جيري إن الله المد إن هلان دجالك سعودانا ما أنت وحادتك أي مقبرات أي شيء جايان إن أي إسرائيل دبرك كجبتي علايس بدر وهستو وحان سيدا أي شيء جايان دتك مقبرات أو حليين حتى وح عد كان دونته دجالنا دي أول كهر لسمي سنجر أو لسكن سنجر إن ما أنت أي سنفضودين أو قف وديرنا إن نجرين مركا قحطيك وسو قحاي إسرائيل دولك الله دعاي أما دتك الله برك عيناي أيام ما أنت إيمان دونين أركا يعني حقيقة ما شتال سيدا درتيد دتك سياسيين تا أو مايلك عدك رفع غير إسرائيل أو سيونيدا وريونا يعني وحنا كنت ريدو ذا إن ما أنت أدونك هرتيس كوكفان لا أركه وح أي سمينا يعني يوح أيهين يوح أيدونا يعني دتك رفع فلسطين وح أي كلاهرتا يعني إسكعابن دبدم بناء دور مرة أو هراء أيال لقحي ماشان لهذا غزة لابد يكون شنتي أجر كذا ماش أقوله حدودها وحكون ولا سجال كل يهودا كون ولا والله نسود الجي لابد يكون شنتي أيال لجرها ماش عفسي دبتي وحنا مركز الدولة دي إسرائيل أيقو عنصتي إن ماش إذا ما ذي يأوذي ذا كلام بحد مركز غزة aan wali sida hadda ay ugu jiraan ama ay dhibaato uga sameeynaayaan hore ay uga soo sameeyeen uma suurtagalna maaha in dadkaas ay qaxaan haday qaxayaan mar hore qaxilaan hadda meel loo qaxaba ma wajibto in aan bala ka xigta in aan masara ka xiga in aan ayaga ka xiga marka waa ima geeri ama nolol marka taasi suurtagal ma noqonayso qaxdan boo dhaca qaxya inta qax ay soo mareen reer falastiin oo ay marba mar soo marayeen ila سديتن إلى بدي مركي دجال كوكا دين كونفورت لبنان أو قحطي فربضن أو بي إل أو أي كرهرين ماشي أصول تجشي خيالي ولوكو جيران أو أورهرين ياسر عرفات إذا مدي سي فلسطينيين تنت بدن أور ودن كتونيزيا وأصول تجشي لكن حدا وقت كان حاضر كا معها صور تجال إن دخل فلسطين أي كقحان أما الدنيا بالجيران لو مليانة وحفظت أو السالفين كرما. وياه ودبنتي عبد الرحمن وحن أقولنا هاي ما دحمناها أمريكا كشو بايدن أو دور جير له رالي كمنهن إلا قحية دات كان. سيدو كرنا قرب بدنا مدوبة يو ودبنا مسلمين تاع تركي إيران وركو دب إسكدا عرض موقف عذب كجوعان يدرك عربته حتى. متشلان عد ليس أوران كرو. قام بيكوسينا سا إسرائيل أو رالي بكتها دات كان إلا قحية متشلان واحد. دولده عالمك. أرتى دولده عالمك أما أرتى وعمر صارنا الله بقي بود. دولده عالمك وقوة إن أما دولده عربته دولده إسلامك دولده أفريقيا إيشي قوة صحوك ما قالن. قوة هالقلباتك إن واحد مودا إن لو لو جيل نمو عيار عيان أو آه إن دون عيان إن معركة إسرائيل أي ماشى أي سيدا أي كو عندنا هو إسرائيل. ما دام يورب كسوق حيان أيجا أي دتك سوق هي هايان يوروبيان أي سوق حيان نقول كان هذا يجوعان فلسطين وحيدون هايان إن أنا دبده برضو قصان نقل وحيدون هايان إن أي أيجا عن لبابين وماشى سيكون ولا ذن سيدا درتيد خال أي كيهين إن دتك فلسطينيين نقول كذا ولا دعوا أو أي معرفة يكون ولا ذن حكم إسرائيل هايستي كدو لنظام كواس لنظام عيذا مدن إن الله أقلان وليقود إن يهوب يشان عفسي يفولينمو أيا ماشاز قارسيسي إسرائيل وليقود ما أقلانيسو إن دولد صحة أي ماشاز كدالتي صببتو نحاوهي وحي كبقانيسا إن وحي أكتهي إن الله إسكاد العنكار سيدا درتيد دولده رقلبات وحيوكو مرول بأيكو أن دعوذان وآن مقالنا إسرائيل وإستدفاعها يا لسك دفاعها دفاع وحاقف وإستدفاعها مركو قفك ظلمانيه لكن ظلمية وحمد مس دفاعه مركا إسرائيل مرة بحكم أن دعوتها إن أيد إستدفاعه مركا إستدفاع أيد إستدفاعه
معه ku garab siinayaan reer galbeedku waxa ay la macna tahay hal barakiciyo dadka reer falastiin dowladaha haysta reer galbeedka qaar kamida runtii ama shacabka marka fiirisay reer galbeedku ma ogola laakiin waxa moodaa siyaasadaha qaar sida wadanka ingiriiska dadka madaxdu ah wadamada jarmalka sidoo kale waxa ay raali ka yihiin waxa ay sameynayaan waxana ciyaarayaan labo jeelinimo oo ah in maaragtay dadka kalena lagu eedeeyo Russia waxa lagu eedeeyay xasuuq isirnaceyb isirtid dadatir xukubaabin dhul qabsasho lagu eedeeyay Israa'iil cid ku eedeeyay ma macneedu marka waxa way raali baanu ka nahay marka ilaahay goormay raali ka ahaan doonaan hadda mawlidow sida socota caalamku indha kale u yeelan doonaa Mareykanku indha kale u yeelan doonaa reer galbeed indha kale yeelan doonaa sababtoo ah generations ama dad jiilal cusub ayaa soo socda oo arintan aanu dul qaadan doonin marka suurtagal ma aha in siyaasadda bariga dhexe ay sidan sii ahaato waa garta waa yahay Cabdiraxmaan Rooble oo ka faalooda arimaha caalamka aad iyo aad ba Cabdiraxmaan u mahadsan tahay daawadayaashuna mahadsan yihiin intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN ayno barnaamijka xiga inta ka horeysa nabadgelyo ku soo dhawow safari remit warkii ugu mudnaayo waliga aad maqashaan hadda ku waramayay kaalay u heesho safari remit hadii aad ku nooshahay dalka UK safari remit waxay ka caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka ku jooga geeska Afrika sida Kenya, Somalia, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo waliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay macaamiisha cusub waa khidmad la aan saddexda jeer ugu horeysa lacag diristooda isticmaalka safari remit waa mid aad u sahlan waxaana ka xigta inaad booqatid www.safariremit.com waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga mobilekaaga ama ipadkaaga meel kasta oo aad joogto safari remit hadda adeeggeeda waxay ka bilowday dalka UK mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan wadamada Yurub iyo waqooyiga Amerika safari remit rugta lacag dirista ugu fudud baahi tiraha baahi loo qabay safari remit hidaayad kugu dagtiyo hanuunka allah haye hayeeshe dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane nurul hidaaya online xukmiyad ka haysan hey hadiyad weeye quraanka xifdintiisa laga helaa hingaada carabiga iyo hadalkiisa lagu bartaa nurul hidaaya online waa hantidii nolosheena iyo salaam aqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw si aad u hungoobin nurul hidaaya online hadda kale la xiriir madrasatu nurul hidaaya online waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta quraanka kariimka barashada akhriska iyo qorista luqada carabiga fahamka barashada aqiidada iyo aasaaska islaamka barashada xadiista rasuulkeena محمد صلى الله عليه وسلم برشاد الصلاه يا اركانته ده برشاد دعويك يا تربيه عرورته وحا واخ كدغ بريال اقون اوله دينته قرانك عربيه يا تربيه عرورته مدرسته وحي كتاله مقاله هرغيسه وحي ففاينه كل عرير ايوان نده شاشه دكاغه مقضى